شعبكودي يو درايو يو دروف ليل دران محاي تاي سببتا يوغاهد لان مدحدا سوماليا رماها سومالي لان دانتو دو باي لحسان اي وقت كاستا وحا يكود دالان سيدي اي رماها سومالي لانو سو فرقلين لهايين هدبا محاي تاي سببتا كدن بايسا رنتا تان او اي شعب كرير سومالي لان اسويدين ايان وربحين تهنن اي نكوسو كوبي دونا قضو بداسي Shirka wada tashiga Soomaaliya oo ay inta badan ka soo qayb galaan maamul goboleedyada ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dawladda dhexe ayaa waxa ay kaga hadleen Jamhuuriyadda Soomaaliland dimuqraadiyadda iyo xasiloonida waqtigan haadirka ah ay ku naaloonayso xilli wadanka Soomaaliya caasimadiisa Muqdisho ay ka jirto duruuftii ugu adkayd ee ay wajahaan dad bini aadam ah oo dunida dushiisa ku nool شعب كهدي هبين باللينا يو وقتي اي اوودي وايين مدحدا صوماليين اي وحكا قبطان اي وحا اي كهد لين ارماها سومالي لان يو هرومرك وقتي كان حادر كاكا صعدا ايو او هدي اي شيري سوغي مادان سينبا آنو غفين شاق شادا يو سو هدل قاعد كا جمهورية تن وقتي كان حادر كا دونك كدوني سمدح بناني دا Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah dalka madax bannaan Soomaaliya kuna biirtay 1960-kii iyadoo raadinaysa 5tii Soomaaliyeed ayaa dib ula soo noqotay madax bannaanideeda 1991-kii. Soddon sanadood oo ay ka mid ahayd waddanka Soomaaliya ayaa u ahaa maalmo iyo sanado madow. Hase ahaatee dib waxay u soo kabatay 30kii sanadood ee ugu dambeeyay oo ay gooni uga taagnayd Soomaaliya inteeda kale. Shirka maamul goboleedyada iyo madaxda dawladda dhexe ay ku kulmaan oo lagu magacaabo wada tashiga qaranka ayaa had iyo jeerba lagu soo qaadaa Soomaaliland iyo horumarka waqtigan haadirka ka hana qaaday. Ujeedka ay madaxda Soomaaliya hadal haynteedu ugu badan tahay Soomaaliland waa sheegashada waqtigan haadirka ay ku doonayaan inay Soomaaliland kaga mid noqoto Soomaaliya. Tani oo ay shacabka Soomaaliland go'aan ka gaareen 31 sano ka hor inaanay ku noqon maalmo madow iyo sanado madow oo dambe. Shacabka Soomaaliya ayaa waqtigan haadirka ah la daala dhacaya duruufihii ugu adkaa kuwaasi oo ay madaxdooduna ku dulshirayaan iyagoo aan waxba ka qaban karin dhibaatooyinka ka dhex socda magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba waddankaasi. Soomaaliland ayaa buuxisay dhammaan shuruudihii aqoonsiga ay ku heli lahayd waxana ay si toos ah ula macaamishaa wadamo badan oo caalamka ka mid ah iyadoo ku guuleysatay inay ka qabato deegaamadeeda doorasho qof iyo cod ah. Taasi oo si dimuqraadiyada ay ula kala wareegaan kursiga madaxda la doorto iyo kuwa markaasi ka sii tegaya. Halkan ay Soomaaliland marayso ayaa la filayaa inay Soomaaliya soo gaadho 100 sanadood ee soo socda. Madaxda Soomaaliya ayaa miciin bidaa waqtiga ay kulamadooda ku gudo jiraan inay Soomaaliland la sheegtaan oo caalamka u sheegaan inay iyaga ka mid tahay. Tani oo adduunka intiisa badan waqtigan haadirka ah uu ka warqabo Soomaaliland inay tahay dawlad madax bannaan oo buuxisay shuruudihii aqoonsiga. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.